farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay in maanta lagu maalgelinayo lacag kor u dhaaftay $100,000 dhalinyaro ka mid a reer Soomaaliland oo ka socda gobollada Togdheer, Maroodi Jeex, Gabeley iyo Awdal. Waxaa ka qayb galay 410 dhalinyaro ah oo waxaa lagu tababaray qaababka kala duwan ee ganacsiga loo abuuro, loo maamulo iyo sida loo maalgeliyo oo maalgelin loogu raadsado. Shaqadoon oo kaashanaysa Hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa madal si heer sare loo soo agaasimay ku maalgeliyey 39 dhallinyaro ah oo ka kala yimi 4 gobol ee Togdheer, Maroodi Jeex, Gabeley iyo Awdal, iyadoo dhallinyartaasi la guddoonsiinayay lacag dhan $87,000. Sidoo kale madasha waxaa iyagana lacag dhan $20,000 lagu guddoonsiiyey laba ka mid a ururada dhallinyarta ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Iyo ugu dambeyn guuleystayaasha ku soo baxay tartankani loo qabtay dhallinyarta baraha bulshada caanka ka ah oo ku tartamayay riwaayad dhallinyarta lagaga wacyigelinayo mukhaadaraadka. Haddaba madasha waxaa ka soo xaadiray wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, madaxda UNFPA ee Soomaaliland, madax ka socday hay'adaha kale ee qaramada midoobay, hay'adaha caalamiga ah, bangiyada ganacsiga, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Barnaamijkan waynu ognahay inta badan waddankeenna 70% waa dhallinyaro, da'doodu ka yartahay 35 iyo wixii ka hooseeya. Dhallinyaradana caqabada koowaad ee haysata waxaa weeye shaqo abuurka ama shaqo la'aanta. Annaga oo caqabadaha ka duuleyna waxaanu kaashanay Hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu isla habeynay barnaamij aan ugu talagalnay dhallinyarada in dhibaatooyinka wax lagaga qabto shaqo la'aanta ee ah xagga dhallinyaradu markay fikrado ganacsi keenaan aanay u helin maalgelin. Dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxaanu gacanta ku haynay tababar. Tababarka waxaa ka faa'iidaystay, waxaa ka qayb galay 410 dhallinyaro ah oo waxaa lagu tababaray qaababka kala duwan ee ganacsiga loo abuuro, loo maamulo iyo sida loo maalgeliyo oo maalgelin loogu raadsado. Tababarkaas wuxuu ka dhacay magaalooyinka Buurama, Gabeley, Hargeysa iyo Burco. 410 dhallinyarada ka qayb galay 300 oo kamid ayaa tababarka dhammaystirtay. 300 ee dhammaystirtay 242 kamida ayaa waxay ka qayb galeen tartan inay u tartamaan maaliyad dhan 78,000. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan 39 dhallinyaro ah oo midkiiba helo $2,000. 39 dhallinyarada kamida ee min 2,000 helaya, 23 kamidi waa hablo, 16 kamidana waa inamo. Taasi waxay tusaysaa 60% inay hablo yihiin. Waxaa ku jira dhallinyarada la maalgeliyey dhallinyaro leh baahiyaha gaarka ah ayaa ku jira oo runtii iyo qudhooda mudnaantooda la siiyey. Waxaa jira gruub labaad. Gruubka labaad waxa weeye inta badan waxaa jira wax la yidhaahdo social media oo TikTok iyo la yidhaahdo. Waxaanu ka fikirnay sidii wax wanaagsan ay ugu soo bandhigi lahayn sidii dhallinyarada looga saacidi lahaa oo daroogada isticmaalkeeda iyo waxyaabaha ay kaga wacyigelinayaan ayaanu u soo bandhignay. 54 dhallinyaro ah oo dhallinyarada social media active ka ayaa soo dalbaday oo waddanka dhan ka socda. 3 kamida ayay dooreen. 3da kamida waxay heli doonaan 2,500 iyo 1,000. Gruubka saddexaad waxa weeyaan organizationiska NGO-yada yaryar ee dhallinyaradu leeyihiin inta badan ma helaan maaliyad ay ku raangareeyaan mashaariicda ay wadaan. Barnaamijka NGO-ya badan baa soo ablay gareeyey. Runtii waxaanu qaadanay 2 kamida oo midkiiba uu heli doono insha allahu $10,000. Runtii sharaf weyn bay noo tahay annaga haddii aan nahay UNFPA in aanu caawa ka qayb galno, aanu lug iyo fursadna u helnay inaanu shaqadan wanaagsan ka qabanno waddankeenna Soomaaliland. Annaga oo dhallinyarada si gaar ah dhiirigelinayna ugalala shaqaynayna fursadaha la siin karo ama ay heli karaan iyo kobaca dhaqaale ee ay samayn karaan ama wax kusoo kordhinta ay
قيب كويلان كرانا ودنكا لكن سيجارة وحان الدنيا إن فرصة دوغفا إيديستو مهمد أي لابا حي بيرجلين تلوصو مايو أما كبعين تلوصو مايو حبلها دليرتا أدبان وغم هاد عليني دليرتا وحليه قوليستا هاد يا مركلة congratulations for باركتا إن awards كاي هليان شقدون وحليه أد أيان غم هاد عليني شقدو ونكسني مركز تقبتان فرحاد وين بين نوتا حي شرف وين بين نوتا حي tan la hayo saarada dhalinyarada iyo ciyaaraha in caawa mashruuca iska kaashadeen midowga Yurub hay'adda UNFPA wasaarada dhalinyarada iyo ciyaaraha isla markaana ay fulinaysay shaqadoon in maanta lagu maalgelinayo lacag kor u dhaaftay $100,000 dhalinyaro ka mid ah reer Soomaaliland oo ka socda gobolada Togdheer, Maroodijeex, Gabeley iyo Awdal وسياسه حكومه مدحوينه موسى بيحي عبدي وقرشها قرنكا لباد فلنتيسا وبرنامج حزبك كلميه وسياسه دالينيرادا اي سوماليلان ان كور لو قادو لا تاييو شقه اي هلان دالينيرادا سوماليلان marka uu horeysaa wan bogaadinaya guuleystayaasha saddexda qolays ugu jira waxa ay la tahay anaga xagga wasaaradda ganacsiga waxaan sameynayaa qaybta dambe oo ah halabuurka ganacsi aad iyo aad u soo dhawaynaynaa imika waxa runtii aad iyo aad u hirgalay oo kor u kacay ganacsiyada adeegyada ah halabuurada leh ee waliba dhalinyarada runtii ay sameynayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanta ka bacdi sharaf bay tahay runtii inaan xafladda ka soo qayb galo وأنا حفدي جورسي إنه عيدا وحن لا هي هيذا إيوه عدي والله كسو هرمك الدلكة وحكي قوانا يساء ما بيزنسك إنه يدير جرين تكبر وضوح سوسار كدلك قارو اللي هي بدي بينه هاي سنة وإنه معدي أدون كبوحه برجع بينه هاي سنة وإنه معدي أدون كبوحه هواك هو ناقصنا هو ذا جنوب هاي سنة هاي سنة دلك كله وحيد ناسين يوتلايز جرين لحين وبينه باهنن microfinance kay ma ka ayno wadno inaka dadka caawin lahayn marti sharafka tartamayaasha intii ku guuleysatay dhamaantiin salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guud ahaan ka qayb galayaashii tababarka iyo tartanka caawa halkan aynu u joogno ayeen guud ahaan wada hambalyeynayna gaar ahaan waxaan hambalyeynaynaa intii ku guuleysatay caawa halkan abaalmarinta laga siinayo waan kala aad iyo aad u hambalyeynaynaa hay'adihii maalgelinta sameeyay ee midowga Yurub jawaabta qurumaha ka dhaxaysa hay'adda shaqadoon ee tababarka fulisay barnaamijkan iyadu gacanta ku haysay naadi aad baan u soo dhaweynaynaa aadna halkan arrintan waa looga hadlay sideedaba bini'aadmiga aadamaha waa ruuxa dhalanaya haddana dhimanaya intaa labada u dhaxaysa ayaa waxa ku jirta noloshiisa muxuu ku qaadanaya noloshu markaa waxay u baahan tahay wax kasta oo cusub oo adduunyadan u soo baxay ama xilligan inu joognaha ahaato ama qarniyadii iyo kumaan kunka sannadooda ilaa iyo nebi aadan binaadmigu uu soo taxnaa ha noqotee aasaaska waxa wehe waa hal abuur nolosha haddii aan hal abuur ku jirin noloshu ma guulaysato imika qabyaaladda hal abuur kuma jiro waxa ku jira dib u dhac marka imika waxaynu u baahannahay barnaamijyadan sidii wasiiradii horena ay u sheegeen agaasimaha guudna uu sheegay barnaamijyada dhaqaalaha ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland bay ka mid tahay tamarteennu meel kastaba hayna gaadhsiise inaynu ugu horeysiino maxaanku dhahdaaye dhalinyarada maxaanku dhahdaaye horumarkeeda